وفتي هوغامين ايو برسابكا قبل كان اوضل محمد احمد عالم تيم برو وهو كميدي هاي مدوميها جامعة دوين عمود بروفيسر سليمان احمد قولاد يوغ ماير كمقالد بور اما يدبع عن تاليا قيبتا قبل كان اوضل ايا وحاي كورميرا كالدوان قصو مرين ان كان بدن لباطن قوبود oo kamida goobaha diiwaangelinta codbixiyasha gobolka Awdal taasi oo ay si habsamiyo uga socotay diiwaangelinta codbixiyasha iyagoona ay dadweynuhu safaf dhaadheer ugu jireen sida isku diiwaangelinayeen barashaabka gobolka Awdal gudoomiyaha jaamacadda Camuud Maayirka degmada Boorama iyo taliyaha qaybta gobolka Awdal iyo mas'uuliyiinta kale waxay xogogaal u noqonayeen isla mar ahaantaasina ay indhahooga ku soo arkayeen balse ay hawlaha diiwaangelintu u socdaan intaas kadib barashaabku markii uu soo dhameystay kormeerka 20 gaasi goob diiwaangelineed ayaa waxa uu warbaahinta kula hadlay degmada Dila Maxamed Axmed Caalim Timbaro ayaa waxa uu ka warbixiyay kormeerkii uu saaka ku soo sameeyay goobahaasi tirada badan ee diiwaangelintu ay ka socoto ee gobolka Awdal alxamdulillaah هذا ما تدل هاي واس كله إله أنا بضغب يا خريس كا يا بروا غبا نقصو قرسين ما أنت كان قرسيني الله قال بيت بان بوق وقب حري بجاي بورمي إلا دك ملا قص حد كسان صوم رأي دك قاعد بوفوتيني ويف في عناي واحد سمو ليس ما لين خلاص سكر عيو ما لنا علطها أنت أوياش تدلوان نقول هذا اللي ولكن arintii wax laga bedelo qolay iskaalka laga soo wada qado xaqan soo dadka qaar ka noo kulli cabashada ugu weyn ee goobaha ka soo kulanayna wuxuuna ahay war maalintii hore uga shaqo shabeen naga yar noqotay diyaar garowgeega isku naga xuma mishiinada laftooda qaar baa baqbaqteeyay hawshu wuxuuna saal isku door dhab dhacday labada cushee dambe soo joodintooda waxay cod sax war balin maalin iyo laba wuxuu nolo heli karo نلاقو ترى وقت جيد بيرث لقولينه وين جاها جاكت، بركا خير بدل ما نشجع نقول سجيننا ونقول بين دورنا وحنا نسلا ذين كذا كذا دار منا ذين كذا تجينا، ده ده لو ملها ولا يسكت ساري سد مجال عضو كريو، ده كهوسك صوير قاضو هالكن سكة، كاركو ده هالكقاتر. دانكا كلا ما يرك مجال ده بورا ما سلبا عن حسن حدي، يا إيش نوع حوشة جاي إن أي كوميشن كدور شوين كوجود بين دورنا، عبا شوين كاي برشاد وشو كذي أنا لحد هذا. نن عادي وانقلن تعود بعياشة كلي أو شوي سيف عم يوقف صنطي لا إمك ها هل كان أنكود ضم بيني وحوي ومجاهد لا هذا كان ضينا لك وحوي أنا صوم مرني مجاهد قلبيت كذا لا حدود كيتوب لا دق ملقة عنا قبض ورقة إن شرف وين وح إن هال هال أبو قيس وأنا صوم مرني توجو مهم سن وحوي وده كعمان يعني ورقت كان نقل ما يه هل نوكر ديو ee meelaha magaalada cadii marka laga hadlayo dadku way badan yihiin waxa la doonayaa in la soo kala guro oo waxa la waarisley iyo duud weyn iyo in cad ma dooni dhukaas waa cudlo dadka magaalada cadii dhukaanis waa xuduudka isdul fadhiya in la soo kala fudeeyaa waa muhiim taas aan ku wargelinaynaa cabashadiina oo qaadinaa insha Allah aad iyo aad noo maasantii hadii wax leeyno kordhin karo kulli anagu cabashadiina oo gudbinaynaa in waqti ay idinkaga soo beegantay culaysa waa u baahan tiin muddada waanu dareemayna anaga lafseego laakiin horta intaad haysataan ka faa'iideeyay maanta duulayda labadii maalmeed ugu horeeyay maalintii ugu horeysay iyo maalinta labaadba socodku day kullay wax baqtiya iyo wax kale neefku markuu dhalo iyo dabarka uu diida kulka hore ilaa laba cusub saddex cusub la meeriya marka waxaan leeyahay intaasi in xagga dabar la nooga daro hadii la yiraahdo iyaan ka codsanayna si kastaba ha ahaatee saddexdii maalmood ee ugu dambeysay barashaabka gobolka Awdal iyo Maayirka Boorama ayaa waxa ay si isdaba joog ah u soo booqanayeen tuulooyinka degmooyinka gobolka Awdal hoos yimaada ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyasha taasi oo lagu dardargelinayo sida ay hawlahaas u noqon lahaayeen mid si wanaagsan u taabagala isla mar ahaantaasna dadweynaha loogu wacyigelin lahaa kaar qaadashada waa nuux kadiya TV-ga caalamiga Star Boorama.